siyaasiga Khalid Mahamud Gaabane oo ka hadlay go'aankii ka soo baxay maamul goboleedyada ee ku aadanaa jadwalka uu soo saaray guddiga heer federaal. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya. Hope 86 ma sii noqon doono isbaara qaran, insha Allah wuxuu noqonayaa wakaan aabuhuma saalixan. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimadana ha guuleysato. Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Khalid Maxamuud Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hope Ever 86 oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababaha keenay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay diidaan warqadihii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee ahaa in shahaadada ay qaataan xildhibaanada cusub. Khalid Maxamuud Gaabane ayaa ku sheegay sababta ka dambeysa qayladhaanta ka soo yeertay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka inay tahay difaaca kursiga tirsigiisu yahay Hope Ever 86 ee uu hadda ku fadhiya Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad-sugidda Soomaaliya. Maamulkeeda, madaxdeeda, guddigeeda doorashooyinka ayaa ku soo fashilmay inay kursiga sidii ay u jeclaayeen uu u dhaco. Marka ha ku hungoobina galmudug iyo koonfur galbeed. Hope 86 waa isbaara qaran sida ay ummadda Soomaaliyeed u bixiyeen, marna sii ahaan doono inuu isbaara sii ahaado. Waxba idinkama khuseeyaan xildhibaan la soo doortay meesha uu tagaayo iyo meesha uu shahaadada ka qaadanayo iyo xarunta uu shaqo tagaayo, sida ilmo caruur ah oo la baraayo socodka. Sax ma ahan, roolla idinkagama bannaano. Waqtigiinnii waa dhammaaday. Wixii aad ku heli lahaydeen kursigaas, wixii aad dhacuus boob u heli lahaydeen waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, yuusan idin galaafan kursigan. Mar kale haddaad arrimihiisa soo gashaan oo aad isku daydaan inaad daba socotaan, waxay idin khasbi doontaa inaad dunida ka go'daan oo cunaqabateyn la idin saaro oo xoolihii aad hore u hesheen oo sababtiisa ku hesheen dib la idinkaga soo celiyo. Waxaan leeyahay, faraha kala baxa. Ummadda Soomaaliyeed enough is enough. Waa daashay, waxay ku qanacsan tahay oo rabtaa inay kasii tagto wixii dhici lahaa dhaco. Hal arrin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedo wixii la boobi lahaa waan ognahay. Boob badanaa dhacay, kuraas badanaa la dhacay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan Hope 86 dhibaato adag oo xun ayuu dalka u geystay. Aan isu nimaadno, ugu yaraan isaga aan saxno. Haddaan isaga saxno, taariikha noo galayso. Intii cadaaladda jecel, intii dulmiga neceeb oo dhan, aan isugu nimaadno inaan saxno kursigan. Ugu yaraan halkan kursi aan saxno, sababtoo isaga waxaan u dhahay sababay. Haddaan kan saxno, taariikhda meel fiican ay noo galaysaa. Waxaan rajaynaynaa inuusan doorashooyin kale soo socdo waxaan iyo wax la mid ah iyo dulmigan oo kale inaan la gelin. Nin saaxiibkayga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi reeraheenna iyo reero kale ayaa colaad dagaal dhex maray. Marka wuxuu garan midaa marka wuxuu garan waayuu dhahay meesha ay reerkiisa jiraan. Marka wuxuu yidhi maahmaah jirtaa jiruu la yidhaahdu dhahay war ciidagalow dhanka baray, ciidagalow dhanka baray. Marka hadda waxaan leenahay, war aan isugu nimaano Hope 86. Intaas kaas kaliya aan saxno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaasna waa saxaynaa, doorashana waa la aadayaa, isbaaradaasna ma sii ooleyso. Hope 86 ma sii noqon doono. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.